shirweynaha looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee London lagu soo gabagabeeyay maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo baxay ayaa waxa uu yahay warmurtiyeed ka kooban ilaa 130 qodob waxyaabaha bulshada caalamku ay soo dhaweeyeen ayaa ah dadaalka dawladda Soomaaliya ay ku doonayso inay wax uga qabato amniga dalka isla markaana ay kaga guuleysato kooxda ururka Al-Shabaab warsaxaafadeedka waxaa lagu sheegay in bulshada caalamka sidoo kale ay soo dhaweeyneyso sida Soomaaliya ay xilligan diyaar ugu tahay inay horay u socoto isla markaana ay soo dhaweeyaan ama ay taageerayaan baaqi ahaa sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka abaaraha iyadoo bulshada caalamkuna lacag dhan 600 oo milyan ay abaaraha Soomaaliya uga hortageen isla markaana ay sii wadi doonaan gargaarka bani aadanimo ee looga hortagayo dhinaca abaaraha waxa kale oo bulshada caalamku ay soo dhaweeyeen heshiiskii dhexmaray dawladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira ee ahaa qaabka dhismaha ciidanka Soomaaliyeed iyo in ciidanka Soomaaliya ay mustaqbalka la wareegaan amniga dalka oo mas'uuliyadooda ay noqoto waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidanka Soomaaliya ay helaan tababar qura kaas oo ka dhigi kara ciidan mas'uuliyadda dalka qaadi kara waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana warmurtiyeedka lagu sheegay ayaa waxa ay tahay sida bulshada caalamku ay u daneynayaan ama ay u doonayaan xilligan inay Soomaaliya ka caawiyaan dhinaca soo kabashada dhaqaalaha ama kobcinta dhaqaalaha oo xilligan ahamiyad weyn loo arkay iyadoo dabcan dawladda Soomaaliyana ay bulshada caalamka si weyn uga la hadashay in Soomaaliya looga faa'iideeyo khayraadkeeda oo qayb weyn ay ka qaadan karto amniga iyo hor u socodka Soomaaliya haddii la abuuro maalgelin iyo shaqooyin si dadka Soomaalidu ay u helaan fursado nololeed isla markaana looga gudbo dhibaatooyinka mararka qaarkood sababa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Britain iyo xogeyaha guud ee qaramada midoobay shir jaraa'id oo ay wada qabteen waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin dhammaantoodba in shirkan waxyaabaha ka soo baxa la fuliyo iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore fursad weynna ay Soomaaliya u tahay inay ka faa'iideysato waxa kaloo dalka Britain ay sheegeen inay sii wadi doonaan isla markaana ay dadaal ku bixin doonaan sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal xasiloon oo barwaaqo ah waxaa sidoo kale aad iyo aad u ammaanay xogeyaha guud ee qaramada midoobay dadaalka dawladda Soomaaliya ay wado iyo dabcan midowga Afrika sida ay uga qayb qaateen amniga dalka iyo xasilinta isagoo sheegay inay taas suuragelisay shirka ka dhacay magaalada London aad iyo aad baa u mahadsantiin.